inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan cidda doonaysa inay foodo qax iyo qoy wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto. bismillaahi raxmaani raxiim. waan islaami markasta joogtaa waa garaadkii sool waa meheradiinii oo meheradaydii oo meheradii ummadda soomaaliyeed. videogan haddaa arato noo sii sheer garee like-ta waxaan ka hadlayaa madaxweyne ummadda soomaaliyeed maxamed cabdulaahi farmaajo, madaxweynaha ugu tanaasulka badnaa 30 sano ee dalka Soomaaliya ka bacdi dalka Soomaaliya burburkii dalka Soomaaliya. waa madaxweynihii kaliya ee u tanaasulay ummadiisa iyo dalkiisa in dagaal sokoyo ka dhicin. xasan sheekh iyo sheekh shariifa maanta hadday kursiga maxamed cabdulaahi farmaajo fadhiyaan dagaal bay ogolaan lahaayeen in dagaal dhaco muqdisho gubato muqdisho lagu kala tago. laakiin maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka tegay tanaasul ayuu qaatay. wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusaa inuu muqdisho ay tahay meeshu ku dhashay oo la jecel weyn ka hayso muqdisho inuu muqdisho dagaal la rabin. maanta ragga raba ciidanka Soomaaliya ciidanka farmaajo dhisay ragga inay qabiilka ku kala jabiyaan, ragga inay qabiilka rabaan inay isku diraan inay muqdisho dagaal ka dhaco maanta ay soo dhamaatay. muqdisho dagaal inuu ka dhacay farmaajo soo afjaray. farmaajo ayaa yiri dalkan la jecel weyn ayaa iga haysa. maanta tanaasulka uu sameeyay maxamed cabdulaahi farmaajo taariikhda ayaa xusi doonta. ragga maanta xasan sheekh iyo sheekh shariif ee ololaha iyo cabdiraxmaan cabdishakuur ee ololaha ku tartamayeen farmaajo amniga ha wareejiyo doorashada ha wareejiyo. horta farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha kaliya 30 sano ka bacdi dalka quluubta ummadda Soomaaliyeed hantay. quluubta ummadda Soomaaliyeed hantay. ummadda Soomaaliyeed si wuxuu yahay xasan sheekh iyo sheekh shariif waxay u xiiseen bilqadii ummadda Soomaaliyeed. waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed bilqaystaan geelan ummadda geeli wixii ay shalay bilqaysteen bay ciidan ay qabqablayaan ayay keeneen muqdisho. ay dhaheen waa ciidanka qaranka waa ciidan qabqabyaala oo istaaf u ahaan jiray ayay ka dhigayaan. haddaba maanta xasan sheekhow shalay kursiga soo hogaamisay ummadda Soomaaliyeed oo ku ogtahay waxa tahay gabdhihii reer muqdisho dareerisay aad Sacuudi u dareerisay Sacuudi ka iibisay intuu farmaajo kursiga markuu yimid farmaajo soo celi haye meelay maxaabiista ummadda Soomaaliyeed aad shalay soo deyn weyday aad ku dhicweeyay soo deyso markaad lacagta u rursanaysay ayuu farmaajo soo daayay. ummadda Soomaaliyeed farmaajo wuxuu yahay waa ogyihiin xasan sheekh waa ogyihiin. waxaan dhageystay qubad maxamed cabdulaahi farmaajo wallaahi qubad ka taariikh intuu qubada jeedinayay ama qubad madaxweyne la daawado qubadiisa madaxweyne ugu qubada macaana ee aan dhageystay rabadaan bay waa Soomaaliya qubadaas aan dhageystay wallaahi weyn bay ka timid. maxaa dhacay? waa madaxweynaha kaliya ummadda Soomaaliyeed u naxaya, waa madaxweynaha kaliya ee raba ummadda Soomaaliyeed inuu dowladnimo ku hogaamiyo. maxamed cabdulaahi farmaajo ma dal shay u shaqeyn maayo, Sacuudina uma shaqeynayo, Imaaraadna uma shaqeynayo. Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed annaga wax ku ah, annaga jecel, annaga rabna inuu 30 sano hogaamiyo. laakiin adiga cid ku rabta ma jirto. sheekh shariif iyo xasan sheekh iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ninkii madaxa dheeraa xasan cali khayre cid in rabta ma jirto. laakiin shacabaan rabin kuwa hawiye yaa tolay hawiye aad sheegaysa ee muqdisho kula degan ayaana ku rabin. masaakiinta yar aad ka soo kicinayso banaanada ee qaxoontiga ah ee danta yar aad $5 u diraysa aad ku mudaharaada ka daa ummadda Soomaaliyeed ka daaya ummadda Soomaaliyeed. war wallaahi kursiga ku soo noqomaysa waa rabadaane afartiina nin wallaahi kursiga ninna ku soo noqon maayo. war taariikhda nin kasta way xustaa laakiin ninka taariikhda inuu xuso buug madow taariikhda ka gashay. buug madow ayaa taariikhda ka gashay. buugga madow taariikhda ka gashayna ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. maanta xasan sheekhow markii lagu doortay gabdhihii baa dareerisay oo Sacuudiga diyaarad u saartay. sheekh shariifow muqdisho timi argixisa samaysay al-shabaab bad soo hogaamisay waad gubtay hooyadii baa jinkada kala digtay haye. maanta cabdiraxmaan cabdishakuur badii Soomaaliyeed gadata haye intaaba farmaajo soo afjaray. inta asabaysan gabdhihii farmaajo soo celiyay, argixisada muqdisho farmaajo ka saaray, badii Soomaaliya farmaajo soo celiyay. waxaad rabtaa farmaajo inta inuu waxba qaban, waxaad rabtaa farmaajo inuu dal shay u shaqeeyo, waxaad rabtaa farmaajo inuu Kenya hoos fadhiisto. laakiin yaa iniga yeelayday farmaajo iniga yeelayo ummadda Soomaaliyeed iniga yeelayso. caqliga ummadda Soomaaliyeed aad ku soo horfiri jirteen aad waali jirteen waa inay barata. reer muqdisho waxaan leeyahay
ورجعوا هذي ما عندك كرسي رجعوا هذي كرسي ما عندك قبطان حسن الشيخ يشيخ شريف يا عبد الرحمن هذي ما عندك كرسي قبطان والله بالله تلاقي منطقة الصومالية قد أنت كل عضو أبد أيوة صباح لكن فرماتشو مقدش يفتمي منطقة الصومالية إنه يفتمي قبيلات مكسرة ورتقالات ولا عشرين هي والمذق كالقعي لما بيرود بس كدير شيء ما تشارك وعلى محمود السليماني على صعب حاسس الدولة دي سواه فرماتشو يسيء فرماتشو اسكو كيناي فرماتشو قول دقة هي فرماتشو رون أنا اسكو شغل مدول النيم مس واحد كله ودول النيم أمة الصومالية وهجوست دول النيم أمة الصومالية ربطها أمة الصومالية رجع يبرتش شري ما أنت اللي جميع وكرسي يعني كسر نقطان مدحوينا محمد عبد الله فرماتشو مرخاتي وحقول دكتور عدة دور الشد ديدن عدة دور الشد ربطها أيوة مرخاتي وقول دكتور محمد عبد الله فرماتشو مرخاتي وقول دكتور أمة الصومالية وش شيء إنه لا يهي ما أنت دور الشد يا ديدن دور الشد مالي يا ديدن بليرة جيست محمد عبد الله فرماتشو هذا الكثير اللي جيست بقى waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cid doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cid diidan cid doonaysa inay foodo qax iyo qoy wax ku raadiso iyo cid doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu sheegay cidda doonaysa ummadda Soomaaliyeed markaad u dhiga cidda doonaysa inay doorasho rabtaa iyo cidda doonaysa ummadda Soomaaliyeed inay qori ku habto maxamed cabdullaahi farmaajo ay sheegtay yaa raba qoriga yaa raba in muqdisho dagaal ka dhaco yaa raba muqdisho in lagu rugmado yaa raba dalka in lagu celiyo qubiya qac waxa raba ragga mucaaradka isku sheegaya ragga dalka sheeyada lacagta ka soo qaatay ragga Kinyaan u shaqeynaya ragga Imaaraad u shaqeynaya ayaa waxay rabaan muqdisho inay gubato muqdisho markay gubato ummadda Soomaaliyeed bilqaystaan gabdhaha gadaan muqdisho inay kala bar qaataan bay rabaan raggaas horta woogi laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynihii ugu tanaasulka badnaa abid ee soo mara magaalada muqdisho ama ummadda Soomaaliyeed hogaamiya 30 sano ka bacdi maxaa keenay shacabku wahanta wuxuu ogaaday inay shacabka Soomaaliyeed ay rabaan shacabka Soomaaliyeed si hore u taageersanay si ka daran bay u taageersan amnigi door daywo ku eeg uu qanciyo wax kasta uu ka qanciyo amnigi doorashada wuxuu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha dalka wuxuu yiri doorashada waxaan u daba fadhinaa inuu hogaamiyo amnigeeda doorashada inuu qabqaabiyo inuu maamul goboleed iskugu yeero ra'iisul wasaaraha dalka ayuu u yeedhay yiri yaga hogaaminaya wuu yeero wax kasta wuu yeero tanaasul uu badan wuu yeero maantana tii ay reebtay ayuu sameeyay maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu ogaaday inay Soomaali inay rabto dawladnimo ayuu maxamed cabdullaahi farmaajo ogaaday ragganuna waxay rabaan inay qori qaataan waa kuwan ciidanka dheer waa ciidanka qaranka waa been ciidan qaran ma waa in yaro qabaleeyana waa 20 wallahi billahi talaahi maxamed cabdullaahi farmaajo lama aha hadduu maanta ciidanka qaranka hadduu dagaal qaado ciidanka ku soo afjar taqadbu ku soo afjarka laakiin wuxuu tanaasul iyo u muujinayaa dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee 3 sano ku soo jiray burburka iyo qubi qacad maxaa keenay rag raba inay ummadda jijabiyaan rag raba ummadda inay bilqistaan war xasan sheekh ummadda Soomaaliyeed runa isku sheego xasan sheekh ma kursi ku aamini karnaa waa maya sheekh shariif ma kursi ku aamini karnaa waa maya cabdiraxmaan cabdisku ma kursi ku aamini karnaa waa maya xasan cali qar ma kursi ku aamini karnaa waa maya runta aan isku sheegno nin kasta waanu qaanaa wuxuu yahay kursigana waa ku soo maanta nin muqdisho ciidan soo galiyay muqdisho maanta nin ciidan keenay biri kursiga markuu fadhiistana sidoo noqonaya ummadda Soomaaliyeed baa taa weydii biri kursiga markuu fadhiisto oo kursiga fadhiisto ma nin qabiil buu noqonaya mise madaxweyne qaran ma noqonayo madaxweyne qabiil buu noqonaya afartan nin ay tiriyay iyo kuwa dambe la socda ee kaba u ruxaya waxay noqonayaan rag qabiil haddii kursiga aan ku aamino war kursigaas ya afartan sano aan u doonino محمد عبد الله فرماجو والله عيد كوعان سومالي مصر مرسو هدي كرسي كتغنا والله وي غبنسا ور قبيل وحو تريا اسكيا وان ارغنا دلكينا وحو ما انت كجرو وان اوغنا عقبو صبر اوغنا حاس شيخ بان كرسي سو سار شريف بان سو سار maxaa keenteen maxaad soo kordhiseen dalka maxaa galay maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu keenay hawadii badihii barigii difaaci dalka al-shabaab dalka sifi haye inagu maxaa keen inta marka xagee joogteen marka inagu xagee joogteen marka kursiga lacagta ummadda Soomaaliyeed bay bilqaysanayeen
marka ummadda Soomaaliyeed ayaad rabtay inaad haddaan aad qaadataan hantidooda maantana tii ummadda Soomaaliyeed barata kursigii aad shalay hogaamisay waxaad ku barateen baad maanta rabtaan laakiin ummadda Soomaaliyeed wayni baratay ummadda Soomaaliyeed xalay hadalkii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo war wallahi madaxweyne ka tanaasul badan waa wax ka soo yaal war tii Soomaaliyeed ku ka yaal hayeebi war wuxuu ka yeelay tii kale ka yaal war hayeebi war labadii sano loogu daray ka noqday hayeebi wax kasta uu ka yeelay dadoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax kasta weyniga yeelay ma waxaad rabtaa inuu xabad madaxayniga jiiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta baa qoon diray maanta way u tanaasul waa markii tobnaad aad u tanaasul madaxweyne marka dambe ay raggal ay diidaan doorasho ama ashuruudu ku xidhaan ha tanaasul 20 sano ku darso kursiga fadhi bal cid ka jijisa 20 sano intaad ku fadhiisto cid ka jijisa ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay doorashada lagu dhiibay doorashada hogaaminaya si daacada madaxweynaha uga dambaysid oo hogaamin dalka doorashada hogaami waad ka baqaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama celin kartaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskama celin kartaan والله وحيد محمد عبد الله فرناج كرسي على قطور محمد عبد الله فرناج كرسي على قطور محمد عبد الله فرناج أنا اسكعلي كرتين بعض نقطتين محمد عبد الله فرناج أنا نظر تبي كرتين بعض نقطتين على يوم الصوماليين دولنا ما ينتقلا عن إلى عاصمة الصومالية نبدأ ده يو أمني كده وعن إلى يدولون نبدأ وإن السلام عليكم. فيديو نص